adduunka golaha xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda madaxa bannaan iyo ta xukuumaddaba dhammaantii waxaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan isdul taago dhowr qodob iyadoo in maanta aan soo leeyahay ka hadalno xaaladda dalka. Marka hore, waxaan nahay golihii ugu sarreeyey ee sharci dejinta dalka. Maadaama ay nahay golihii sharci dejinta dalkana, waxaynu u baahan nahay, waxaan nahay gole waayeel xaqiiqatan. Golaha demanihin gole cusub, iminka waxaynu joognaa hal sano. Soomaaliland baa la yidhaahdo waa weli way da'yartay, way koraysaa, waddee 30 sanadood jirtay. Laakiin xaqiiqatan maaha Soomaaliland ma da'yara, golaheedna ma da'yaro sanadii dheeraad ayaynu ku jirnaa. Xaqiiqatan waxaa muhiima marka hore inaynu gola ahaan qaadano roolka aynu leenahay, oo ah uu ina siinayo dastuurku, waa inaan ka bixin waxa uu ina siinayo iyo waxa uu ina farayo dastuurka qaranka iyo xeerar ka farcama. Waxaa muhiim ah dowladda marka laga hadlayo wada shaqeynteeda, waa run dowladda waxaan nahay inaynu jack-up ku samayno, inaynu dabagalno, inaynu tilmaanno. Laakiin kuma jirto xeerarkeenna inay noqono laba gole oo iska soo horjeedo oo contradiction isku ah, oo waagii beryaba qolaba dee qolo ay dee dagaal kula jirto. Malnahay laba gole oo dee dagaalkuwada jira, waxaanay laba gole oo wada shaqeynaya. Waxaan qabaa si wada shaqeynteenu ay u hagaagto inay tahay rool ay leeyihiin shirgudoonku, sidii ay golayaasha qaranku ay u wada shaqeyn lahaayeen, waa inay u noqdeen Tom iyo Jerry. Waxaan leeyahay marka laga hadlo arrinta xildhibaanada, waxaan nahay xildhibaano qaran, waxaan nahay hal tiim, waxaan leenahay hal magac. Waxa ayaan dara ah in golaha dhexdiisa inagoo fadhina aynu isu jawaabno, inagoo golaha dhexdiisa aynu fadhino qolna ay xukuumadda weerarto, qolna xukuumadda u jawaabto. Waxaan qabaa xukuumadda waa la dhaleeli karaa si waafaqsan dastuurka. Innaga laftigeennu waynu is dhaleeli karnaa, waxaynu isu sheegi jirnaa. Laakiin waxa wanaagsan iyadoo dee saxaafaddu joogin oo kale, saxaafadda kale la iska saaro, la isdhaliilo, wixii laga wada hadlaya laga wada hadlo, haddii la doono gacanta la isula tago. Laakiin waxaan odhan lahaa aynu ku soo celino xeendaabkii wakiilada si aynaan u lumin sumcadda magaceenna iyo bulshadu iyo waxba ay naga falayso ay inaga filayaan mujtamaceennu intaba. Waxay inoo yaalla hawl badan, hawl badan ayaa inoo taalla. Qarankan rag baa halkan soo gaarsiiyey. Innaga maanta waxyaaba inoo yaalla waxa weeyaan, waxa ugu mudan ee maanta ugu muhiimsan waxa weeyaan xaaladda maanta dalka halku marayo, inaan ka qaadno oo aynu la jaan qaadno oo aynu samayno maanta xeerarka waddanku u baahan yahay ee dhiman. Sida aynu ognahay dastuurkeenna waxaa jira ilaa iyo hadda xeerar qabya ah, ilaa iyo hadda waxaa jira xeerar qabya ah, waxaa jira xeerar fara badan oo u baahan in dib loogu noqdo oo aynu amendment ku samayno si aynu uga saarno waxyaabaha madmadowga. Ta aynu qaranka ugu xilsaaranayna waa taa. Waxay muhiim ahay waxaweyaan sida gaabka ku jira doorashooyinka, xeerarka doorashooyinka ee qaarkood aad moodo inay iska hor imanayaan, waxyaabaha noocaas oo kale aynu habayno, inaynu dhisno oo aynu si isku mid ah aynu u samayno, inagoo akhridayna iyo adduunkeedna u tulayna, inagoo aan af xisbi ku hadlaynin, inagoo eegayna danta iyo mas-uuliyadda guud ee qarankan iyo dadkan iyo dalkan ina ka saaran. Intaasi waa iga waano. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada qaranka. Waxaan doonayaa inaan isdul taago dhowr qodob oo kale. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan xaaladda waddankeena ka dhacday ee abaartii biyolaanta. Abaartan xaqiiqatan marka laga hadlayo had iyo jeer haddaba socota waxa la yidhaahdo biyolaantii, oo inta badan dhaqaalaha koowaad ee waddankeena waa xoolaha. Maadaama dhaqaalaheena koowaad uu xoolaha yahayna, waxaynu ku qasbanay inaynu xoolaheennu helaan biyo iyo baad. Waxaad mooddaa xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliland soo maray 30 sanadood oo ugu dambeeyey inaanay weli ka qaadan siyaasad cad deegaanka iyo xoolaha, inaanay ka qaadan deegaanka iyo biyaha. Waxaan soo jeedinayaa maanta waan rabaa inaan hoosta ka xariiqo siyaasaddii guud ee qarankeenna ee biyaha iyo tii deegaanka labadaba, inaanu dib ugu noqono. Oo waxbaynu ka bedeli karnaa gole ahaan, waxaynu bedeli karnaa war uduruska miisaaniyadda. Waxa qayb baan ka nahay inaan wax ku darnaa baan leenahay, waxaan aan ka bedelno. Waxaan mudayaal idiin sheegayaa oo jeclaa inaan idin caddeeyo, miisaaniyadda qarankani xilligii Daahir Riyaale joogay, dowladdii Daahir Riyaale ee 30 milyan ayaa waxaan dhaaminay ahayd, iyo maanta ay ku dhawaad 500 milyan tahay, waxay martaa hal waddo, waa same process.
ma qaadi karno oo qarankani kuma soconayo maalin walba fuel iyo shidaal iyo stationada aynu kordhinno. Waxaynu u baahanahay inaynu qaadano roolkeenna oo aynu muujino oo aynu miisaaniyadda qaranka priority u sameyno. Ulira maanta wasaaradda iyo wasaaradda iyo wasaaraddaas priority gale, maantana wasaaradda iyo wasaaradda iyo wasaaraddaas priority gale. Waxaan jecelahay inaan idin xasuusiyo in guddiga miisaaniyadda sanadkii dhowaato aanu soo bandhigay qorshe oo aanu keenay. Qorshihii qayb ka mid way shaqaysay, way kuway dhiireen inay wada qaataan, laakiin qayb bay ka tageen. Waan uga mahadcelinayaa. Waxaan idin xasuusinayaa miisaaniyadda 2023 iyo duruskeeda la bilaabayo inaynu qaadano ruulkeenna. Waxaan idin soo jeedinayaa inaynu mudnaanta siino baahiyaadka qarankeenu siduu u kala miisaaniyaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan siyaasadda biyaha qaranka. Siyaasadda biyaha qaranka ee 30 sanadood jirtay maanta, ee maanta marka la eego aynu ognahay halka ay biyuhu ugu marayaan dalkeenna, waxaan qabaa inay failure tahay. Dowladii kala dambeeyey, wasaaradii kala dambeeyey ee biyaha, xilligay macdantii biyaha ahayd iyo iminka oo ay gaar tahay, waxaan moodaa inaanay waxba iska bedelin ee ay wada keliya wada marayso. Waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda iyo injineerada qolada hydrology-ga ee biyaha inaynu sameyno rain harvest, wax la yiraahdo. Waa inaynu qabanno biyaha roobka ayaynu u baahanahay. Waxaynu u baahanahay in ceelasha aynu ku beddelno dhaamam. Sidaa la socotaan, Masar waxay cabtaa hal dhaam oo Iswaan dhaam la yiraahdo. Waxaa la yaqaanaa dhaamkeeda inta ay dadkeeda iyo dadkeeda oo 100 milyan iyo dheeraada inta ay ku noolaan karaan haddii webiga Niil ku go'o ayaa la yaqaanaa. Israa'iil oo kale waxay cabtaa hal dhaam oo ku yaalla buuraha Golanheyd la yiraahdo, 1800 oo mayl in ka badan bay socdaan biyaheeda. Macnaheedu waxa weeyaan in Hargeysa laga waraabin karo. Markaynu xaqiiqada ka hadlayno, biyo inoo jira in ka badan 1000 mayl ama wax la mid ah. Waxaynu u baahan inay injineerada biyaha hydrology-ga wasaaradda, aniga oo ixtiraamaya iyo wasiirkoodaba, inaynu bedelno guud ahaanba siyaasadda oo aynu sameyno ceelasha inaynu bedelno oo aynu ku bedelno riigay. Waa halka ceel ee riiga lacagta ku baxdaa. Markay ugu badnaato ku bixi mayso 2 dhaam. Halka dhaam waxa sameyn karaya, waxaan u jeedaa halka dhaam ee plastic linearka la dhigo ee water mini systemka loo sameeyo, lacagta ku baxaysa waxay ku baxaysaa 2 riig oo keliya. Halka ceel ee riiga ahay 8 bilood ba mar buu baahan la maintain gareeyo, oo bamkii la soo saaro, oo beebkii la soo saaro, oo keybaladii la soo saaro, oo sansaradii dib loo geliyo loo soo saaro. Wixii sanadkaa ka badanna waxa laga yaabaa inuu failure garoobo ama bankuba uu ku go'o, deedna sidaa lagaga guuro ceelkii. Waxaan ognahay maanta dhacaalaha gelay ceelasha dhaadheer ee boorhooriska la yidhaahdo, haddii aynu dhaamam ku bedelan lahayn meel loo biyo noqon lahayn. Waxaan u baahanahay Hargeysa, waxaan leeyahay Hargeysa waa bilaabiyo, Hargeysa waa bilaabiyo, Hargeysa waa bilaabiyo, waa run, Hargeysa waa bilaabiyo. Laakiin dadka laftigiisa waxaan u baahanahay inaan istaraatiijiyad kala sameysano. Waa reer kasta gurigiisa biyaha jiingadiisa ka dhacaa way ku filayeen. Waxaan u baahanahay inaan dowladda la daba taagno, inaan dowladda xagee biyo marisay. Waxaan u baahanahay reer hafadsi sameyno. Waa nin kasta gurigiisa qol ka mid uu ka sameysan karay barkad gudihiisa. Biyaha jiingadiisa ka soo dhacaa ku filan. War biyaha Hargeysa wadooyinkeeda iyo daadadkeeda, maana dad ku wada noqday wadooyinka wada goynaya wadadooda xiriir ka shaka, waxaanu sameyn karaa in run hafadsi ku sameyno oo aynu qabanno biyahaas aynu sameysan karno. Waxaan soo jeedinayaa inay dadku dib u eegaan oo nolosha xaqiiqatan dib loo eegaa, warse wax sii socoraya ama halkaa maxaa ku wanaagsan, tallaabooyinka la qaaday oo hore maxaa khaldamay, tallaabooyinka aynaan maxamed ama wadadka jiraan kula ama diris kula ama ummadaha kale qaabkeemay u nool yihiin. Waxay noo diidayaa ma jiraan inu qaabka bulshooyin kale ay u nool yihiin u noolaano. Maaha inaynu dowladan eegno, maaha inaynu wadadii aynu shalay ku soconayno bari ku socono, maaha wadadii aynu shalay dorad ku soconayno bari iyo saatabiyo saakun ku socono. Qarankani wuxuu u baahan yahay in istaraatiijiyad loo sameeyo. Guud ahaan waxaan ku celinayaa waxaan u baahanahay in siyaasadda biyaha ee qaranka hore loo guuro. Marka dhaamama la sameeyo, dhaamanku waxay ka qayb qaadanayaan deegaankii. Maanta waan ognahay cimilada qarankan iyo waddankani waxay loola jiray waa lama degaan. Maanta Soomaaliland dhammaanteed waa lama degaan. Waxaan qabaa maadaama ay lama degaan noqotay, lama degaanka Soomaaliland tahay ama cimilada lama degaanka ee Soomaaliland innagaa sababnay gacmeen inay ku keenay, maaha waxa ciidanoo keentay. Wasaaraddeenna deegaanka iyo reer miyigu waxay kari weyday kiliya inay wacyigelin u sameyso inay dadka dhirtana goynayaan ay kafaalo qaadato. Dadka dhirtan jaraya in xeer, inkastoo xeer ku jiro, haddana loo ciqaabo. War dadka in ciidan ama xoog lagu horjoogo waxaa ka haboon dadka wacyigelin lagu sameeyo oo dadka wax loo sheego oo dadka wax la gaarsiiyo. Waxaynu ognahay marka laga hadlayo iclaamkii ama qaabkii dadka wax loo gudbin jiray in dalku hal idaacad keliya leeyahay oo Hargeysa oo keliya tahay.
لكن لحظة قبل كلا أدلك أن قبل كلية أو إذا عدل هين أنا أشتري قبل كلية أو واحد ضدك بالشدة لو حلو قاسين هي أنا أشتري مركل جاي ما دوت في هذا سيدا أو إذا قفك مجالا شوي من قفك ميجو شوي هو أدركت هاي إنه هو قادو استراتيجية دكان كانوا بهاي هاي أما سياسة دولية هن نقطة أما مدة قارو هن نقطة أما واحد ضدك دم هن نقطان أما واحد قرر كدر هن نقطان مو قان كريو يقف فريد ميجا هيك بحسن محل المجالوي كواوين إن waxaan ka hadlayaa dunyada taabto arinta sixir barar ayaa jira wadanka ka dhacay sixir bararku waa faqran xaqiiqatan sixir bararka waxa la ilaahdaa waxa way waxaan hayaa qaranna oo dhamaantii ku tirsan wuxuu dibad kala soo dego waxaan u baahanahay in istaraatiijiyada ay wax ka bedelno waa in bulshada gaarsiino inay wax ka bedesho oo in dawladda inta way ku qeylinayaan dawladdu xaqiiqatan marka wasaaradda beeraha laga hadlayo laakiin marka beeraha laga hadlayo war dadka qarankani waa xoolo dhaqato u badan majority sa 190 dadka xoolo dhaqatada sidii loogu sheegay inay beer fashan waa miin war waxaan u baahanahay dadkan la baro qaabka wax loo beeranayo oo dadka loo sheego sida tacabka beeraha loo sameeyo iyo qaabka loo isbaxayo qof aan waligaa beer sameeyay dad soo beer sameeyso ama beer maanta ugu sheegay sida wax loo garanayo ma jirto waxaan u baahanahay in loo sare loo qaado iclaamka iyo qaabka dadka ay beeraha u sameeyaan si ay calaal aqal u yareyno waxyaabaha dibadda nooga imanaya war qaran dhan oo 30 sano do jiray oo 10 dhabuubta dibad kala soo digaya dal shee kala karsanaya waa ayan dar xaqiiqatan wax la qaban la aqbali kareyna ma en waxaan soo jeedinayaa tisaarta qaranka ee wax soo dejisa aniga oo amaan iyo sharaf iyo karaamo u haya waa ay qarankani halka wax ku soo gaaray tijaar 30 sano shilimada aynu tijaartayna aanan u naxariisanayn in laga qaado ee maalin walba cashuurta lagu kordhinayo ayuu qarankani halka ku soo gaaray waxaan u soo jeedinayaa inay u dulqaataan dadkooda waxaan u soo jeedinayaa inay qaboojiyaan wax ay wax ku yimineen oo inay mar walba macaash ka doonin waxaan u soo jeedinayaa bulshadooda hoos u dhigaan xaaladda nabadgelyada dalka aad iyo aad bay fiican tahay nabadgelyada wadankeenu alxamdulillaahi rabbil aalamiin waxaan u soo jeedinayaa waxaan ku amaanayaa ciidamada kala duwan ee qaranka inay shaqo wanaagsan u hayaan bulshada iyo dadka waxaan bulshada uga mahadcelinayaa qaabka ay u barbar taagan yihiin ciidamada kala duwan ee qarankeeda waxaad moodaa inay ku soo korodhay xadhig xaqiiqatan aan sharciga baal marsan waan muwaadiniinta saman loo keenaynin oo guryaha la isugu dhacay habeenimadii waxa la sheegay anigu maan arage ciidamo tababaran oo mooy cidii ka marqaata ma garanay habeenkii meelahaas oo beetana weerara saraakiil ama xisbiyada ka tirsan ama dad kale amba saxaafadaba ayaa la sheegay oo saxaafadda ku badan intaan ka ogahay booliisku kama jawaabin mar saab gobolkuna kama jawaabin wasiirka arrimaha guduna kama jawaabin ciidamadaasi meesha ka yimaadeen cid maamusha waxaan qabaa inaanay sax ahayn in ciidankii maslax maxamed siyaad barro kale uu ka jiro argiisa waan la garanayn cid maamusha xadhigga marka laga hadlayo xadhigga waxaan aaminsanahay xeerarbayn u leenahay ciidanka booliiska qodobka uu dastuurka ku leeyahay waxa weeyaan booliisku waa ilaaliyaha guud ee shuruucda dalka ciidanka booliiska waxaan u soo jeedinayaa inay shuruucda dalka ilaaliyaan oo ay raacaan oo aanay siyaasiyan cid u xidhin oo aanay cid u taagin waxaan u soo jeedinayaa golaha wakiilada xeerka ciidanka booliiska inaynu dib u eegno waxaa jiray imika rag xidhan nin saxafi ah oo xidhan oo maxkamad la soo taagay muddo kadib markuu xidhnaa dhowr bilooda markii maxkamadda la soo taagay xeeraalinta ay soo ogtay dembigeedii guddoomihii kiiska hayay xukumayay wuxuu amray inaanu waxa dembi ee ninkaa u haynin ee hurdi doona ka baxo ilaa ay haddana uu xidhayahay ma garan karayno cidda xukumaysatay cidda alaalaya cidda xukumaysay maxkamadda la geynayo anugu ma garanayo waxaan jecelahay waan ugu baaqayaa madaxweynaha qaranka inuu maadaama uu yahay odagii qaranka maadaama uu yahay ilaaliyihii shuruucda qaranka madaxweynuhu shuruucda dalka ilaaliyo uu iska sii daayo inankaa saxafiga ay xidhan haddii kiis kale loo hayna lagu soo ogo xaaladda arrimaha dibadda ee dalka madaxweynaha waan ugu mahadcelinayaa kulankiisii maraykanka ku tegey iyo qaabkii loo soo dhaweeyey sidii loo qaabilay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya waxaan ahay tallaabo horumar la xaqiiqatan waxaa kaloo inoo yimi wafdi maraykanna maan looyto
oo ka hadlay Hargeysa een xaqiiqatan ninka safiirka waa Soomaaliya uu jooga wuxuu hadlay qaab aanan jicleysanin inkastoo uu kulan ribootka riboot la mid ah ama warbixinta warbixin la mid ah uu ka soo saaray kulankii madaxweyneena haddana wax kala duwan waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda marka kulamo noocaas oo kala gelisan waxyaabaha media galaya ama saxaafadda galaya ina negotiation kaga shaqeynayna kulanka gelin wararka noocaas oo kala hayna aanay soo bixin ee federaalka ama ceebta ku ahay madaxweynaha iyo dalkaba waxaanu mahadcelinaya waan kaga baxayaa madaxweynaha qaranka iyo dawladdaba qaabkii loo soo wagaasimay munaasabadda 17kii May oo si weyn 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 guud ahaan qarankaba looga dabaal degay waxaanu mahadcelinaya guud ahaanba shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu leeyahay waxaanu leenahay oo xaq u leenahay inaanu ka mid noqono shucuubta caalamka waxaan ugu baaqayaa bulshada caalamka waxaanu aftuubanahay oo aanu aftuubanahay 3 sanadood waanan la macaamili karin waanan hay'adaha internationalka ee dunida ay dibadda ka joognaa muddo 3 sanadood ku dhow waxaanu xaq u leenahay inaanu la macaamilo hay'adaha internationalka ee dunida waxaanu xaq u leenahay inaan la macaamilo dowlad kale waxaan xaq u leenahay muwaadiniinta xaq u leeyahay inay baasaboor helaan oo baasaboorkooda ay ku dhoofaan waxaanu xaq u leenahay inaan caafimaad ku baahan inaan dibadda u qaadan karno waa ayaan daro 3 sanadood qofka doonaya caafimaad loo qaadiyo ama safka lagu baxaya inuu ku baxo baasaboor shisheeyo dalka leeyahay waana gaf ay dunida oo dhan inaga gashay waxaan u sii jeenayaa insha Allah taala in sanadaha soo socda aynaan halka gaarin ee noqon doona qaran ka mid ah qarmada dunida bulshadana waxa ugu baaqayaa inay u adkaystaan ta ay sanadkaas sanadood ku jireen hadii ay 6 sano oo dambe ay ugu qaadanayso inay u adkaysano oo ay isku dubnoodo ilaaliyaan midnimadooda ilaaliyaan meel uga soo wada seedan qarannimadooda ayaan u soo jeedinayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh